بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أن أردت فصل ذلك لدون وسلام يا وأستاذ كيني مادة بيزنس كوميونيكيشن دكتور أبو كر إن شاء الله تعالى هذه برالك النقضة ما أنت وحن بالله بدون شابتر كيني سدحات ماشي كو حسن عوان كيسة كوميونيكيتين in the world of diversity. جابتر كان انت عن شرحينا دي رد وحان صاري دونا صدح قدب او مهيم قدب كوباد او لغو مقعاب diversity قدب كلاباد او لغو مقعاب communicating قدب كصدحات او لغو مقعاب culture صدح دا قدب ايو جابتر كان سفي عن او شرح دونا وليو شرح دونا قدب لصو صعدة حدي عن ديب عن اسكو حسوس انو جابتر وان مكي لجوغي communicating وحان كو سوقا داني لبو قدب او آدي آد مهيم مكي كمبانيغا لجوغو communicating markii la sameynayo inta badan waxaa diirada la saaraa customer-ka iyo employee-ga. Customer-ka markii communicating la sameynayo waa in loo sameeyaa communicating aad iyo aad u wanaagsan. Sababtuna waxay tahay in customer-ka markaas la soo jiito oo si wanaagsanna loo qanciyo si markaas aan dhehe company-ga uu helo macaamiil aad u fara badan. Sidoo kalena aan dhehe marka aad communication u sameynayso shaqaalahaaga wixii kaaga fadhiyaan ama wixii kaa sugayaan waxa loo yaqaano well presentation si markaas ay u fahmaan aan dhehe communication ka adiga aad sameynayso ahmiyadda aad ka dambeysa iyo hadafka adiga aad leedahay iyo waxa aad soo gudbinaysa xikmadda ka dambeysa si markaasi shaqaalaha ay u fahmaan qodobada aad ka hadlayso iyo meesha u socoto. Intaasi waxaan kusoo sharaxnay chapter 1 ayaan kusoo sharaxnay, weliba waxaan kasoo sharaxnay mowduucan lagu magacaabo communicating. Laakiin maanta markii aanu joogno chapter 3 waxaan ku qaadan doonaa communicating-keena oo la socda waxa lagu magacaabo diversity oo ah kala duwanaanta. Waxaana soo tilmaamay ama chapter-kan inaan ku qaadan doono saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koobaad oo lagu magacaabo diversity oo ah kala duwanaanta, qodobka labaad oo lagu magacaabo communicating xiriirka, iyo qodobka saddexaad oo lagu magacaabo culture dhaqanka. Saddexda qodob ayaan diirad ku saari doonaa oo chapter-kan aan ku qaadan doonaa haddii ay barnaali ka noqdo. Sidoo kale waxaan fahmi doonaa mowduucan labaad ee ku xiga ee lagu magacaabo understanding the opportunity and challenge of communication and challenge of communication in diversity of world. Haddaba waxaan fahmi doonaa mowduucani muxuu ka hadlayaa markii aanu macneyno. Mowduucani marka aan macneyno wuxuu ka hadlayaa waxa lagu magacaabo fahamka fursadaha iyo caqabadaha wada xiriirka iyo kala duwanaanta ayuu ka hadlayaa mowduucan. Mowduucan wuxuu kaloo tilmaamayaa maxay tahay caqabadaha wada xiriirka. Ma waxaa jira aan dhehe caqabada ka imaanaya wada xiriirka? Haddii ay jiraan caqabadahaasina aan dhehe maxay saameyn ay leeyihiin? Haddii in case aan dhehe caqabadahaasi ay soo baxaan sidee lagu xalin doonaa? Wuxuu kaloo mowduucan tilmaamayaa waxa lagu magacaabo diversity oo ah kala duwanaanta. Kala duwanaanta aan dhehe maxay keentaa, maxay kaloo faa'iido ay leedahay ayuu tilmaamayaa mowduucan. Annagoo markaasi qaybta kale ee ku xigta si fiican aan ugu sharxi doono. Haddaba waxaan usoo gudubnay qaybta kale ee labaad ee ku xigto. Qaybtaani waxay ka hadlaysaa waxa lagu magacaabo communicating in a diversity of the world oo macnaheedu ay tahay xiriirka aan dhehe kala duwan, xiriirka dunida iyo kala duwanaanta ayuu sharxayaa. Sida aan hore usoo sharaxnay aan dhehe jabtakan qaybtiisi koowaad, communication-ka markaan aan sameyn doono wuxuu calaaqaad la leeyahay ama uu la xiriiraa waxa lagu magacaabo aan dhehe diversity. Inta aan mowduucan aan sharxayno waxaan diirada saari doonaa labadan qodob oo aad iyo aad muhiimku noogu ah. Qodobka koowaad oo lagu magacaabo the concept of diversity, qodobka labaad oo lagu magacaabo intercultural aan dhehe communication. Labadan qodob oo ah laba qodob aad iyo aad muhiim noogu ah. Qodobka koowaad waxaa lagu macneeyay waxa la yiraahdo aan dhehe fikradaha iyo kala duwanaanta. Qodobka labaadna waxaa lagu macneeyay dhaqanka iyo aan dhehe xiriirka. Labada qodob ayaa mid walba wuxuu hoostagi doonaa laba qodob oo ayagana muhiim ah. Afartaa qodob marka aan fahno insha allahu tacaala waxaan aad iyo aad markaasi aan u fahanno waxa lagu magacaabo communicating in diversity of world ayaa markaasi aan si fiican u fahanay. Qodobka koowaad waxay tahay aan dhehe markii aanu joogno waxa lagu magacaabo the concept of diversity, markii aanu joogno oo macnaheedu ay tahay fikradda iyo kala duwanaanta. Waxaan tilmaami doonaa labada shay oo ayagana muhiim ah. Midda koowaad oo lagu magacaabo individual characteristics oo ah astaamaha qofku uu leeyahay. Haddaba markii aan dhehe kala duwanaan la sameeyo dadku waxay leeyihiin markaasi astaamo ayay leeyihiin. Sidoo kalena waxaan sharxi doonaa waxa lagu magacaabo personal experience oo macnaheedu ay tahay khibradda aan dhehe shakhsiyad. Dadku aan dhehe waxay ku kala duwan yihiin dhanka aan dhehe khibradda. Qof ayaa wuxuu yahay master, qof ayaa PhD ah, qof ayaa wuxuu yahay aan dhehe diploma. Waxaana markaasi ka imaan kara waxa lagu magacaabo aan dhehe diversity, adoo markaas u fiirinaya waxa lagu magacaabo personal experience-ga.
mid labaad oo ah mid aad iyo aad muhiim u ah oo marka aad communication aad sameynayso aan laga maarmin ayaa waxay tahay waxa lagu magacaabo aan dhahay intercultural aan dhahay communication oo macnaheedu ay tahay dhaqanka iyo xiriirka. Haddaba waxaan sharxi doonaa dhaqanka iyo xiriirka maxaa calaaqaad uu ka dhexeeya. Haddaba waxaad ogaataa dadka marka aad la xiriireyso waxaa muhiim ah dadka aad la xiriireyso dhaqankooda inaad fahamsan tahay. Haddaba dhaqankooda inaad fahamsan tahay marka maxay tahay muhiimadda iyo ahamiyadda ay leedahay? Muhiimadda iyo ahamiyadda ay leedahay waxay tahay dadka marka aad dhaqankooda aad fahamsan tahay waxaa markaa kuu sahlan qaabka aad ula hadlayso, balse haddii aad dadkan dhaqankooda aadan fahamsanayn hadhow marka aad hadlayso waxaa laga yaabaa ereyo ee dhibsanaya inaad ku hadasho. Hadhow markaasi qofkii aad wax u sheegayso ama aad wax u tilmaamaysay halkaasi aan dhahay fariintaadii iyo xogtaadii uu dhegaysan waayo. Si aysan marka taas u dhicin ayaa marka waxaa loo baahan yahay waxaa lagu magacaabo aan dhahay inter aan dhahay cultural communication oo ah dhaqanka iyo xiriirka inuu mar qofka uu hadlaayo aan dhahay si wanaagsan uu fahmo. Haddaba waxaan tilmaami doonaa laba shay oo calaaqaad la leh aan dhahay dhaqanka, midda koobaad oo lagu magacaabo cultural aan dhahay background, midda labaad oo lagu magacaabo cultural aan dhahay deposition. Labadaa qodob ayaana waxay yihiin laba qodob oo muhiim ah waxayna salka ku hayaan ama ay taabanayaan waxa lagu magacaabo aan dhahay culture-ka oo iyadana ay tahay arrin aad muhiim u ah oo qofka marka uu sameynayo communication aan laga maarmin inuu markaasi diiradda uu ku hayo ama uu fahamsan yahay. Midda koobaad oo lagu magacaabo waxa lagu magacaabo cultural background oo macnaheedu noqonayso caadooyinka iyo dhaqanka. Haddaba caadooyinka iyo dhaqanka marka aad sameynayso communication marka maxaa ma laga maarmaa mise lagama maarmo? Sababtuna waxay tahay haddii dadkan caadooyinkooda iyo dhaqankooda aad fahamsan tahay awood buuxda ayaad u leedahay markaasi communication-kaaga inaad ka abaa karta aan dhahee meesha saxda ah ee adiga aad u baahan tahay. Hadhowna markaas marka aad la hadlayso caqabad ma kaaga imaan doonto, waayo dhaqankoodii iyo caadooyinkoodii ayaad fahamsan tahay. Wax walba oo markaasi dhibaayana waad ka leexanaysaa oo aan dhahee communication-kaaga ma soo gelinaysid. Communication-kaaga waxaad soo gelinaysaa oo keliya markaasi waxyaabaha markaasi ayaga aan dhibayna si markaas adiga aad u hesho macaamiil fara badan oo ku danaynayso. Midda labaad oo lagu magacaabo cultural aan dhahee deviation oo ah kala duwanaanta dhaqanka. Haddaba marka aad sameynayso communication waxaa muhiim ah inaad fiiriso dhaqamada kala duwan iyo kala duwanaanshooda. Adiga hadlaya dhaqankaaga iyo cidda aad la hadlayso dhaqankooda waa inaad fiirisaa oo markaasi aad diiradda aad ku haysaa dhaqamada markaasi kala duwan si marka aad sameynayso communication aysan wax saameyn ah ay kugu yeelan. Haddii laakiin kala duwanaanta aadan fiirin oo hadhow adigu aad noqoto oo keliya qof sameynaya communication oo keliya waxaa laga yaabaa markaasi inay saameyn kugu yeelato. Sistaa u dhici marka waxaa laga maarmaan ah inaad mar walba diiradda aad ku hayso ama mar walba aad fahamsan tahay dhaqamada kala duwan inaad markaasi adigu aad taqaano oo hadhow aan dhahay qofka aad la hadlayso waxyaabaha uu aaminsan yahay iyo waxyaabaha dhaqankiisa aad fahamsan tahay oo hadhow wax walba oo caqabad u keeni kara marka adigu aad hadlaysana aad ka leexato. Taas ayaa waxay tahay midda kale ugu muhiimsan. waxaan kaloo sharxi doonaa mowduuc kale oo asigana aad iyo aad muhiim u ah. Mowduucan kale aan sharxi doono waa opportunity in global marketplace. Mowduucan wuxuu tilmaamayaa ama sida meesha ku xusan opportunity in global marketplace waxaa laga wadaa fursadaha suuqa caalamiga ah. Waxaad joogtaa haddii suuq mar walba wuxuu leeyahay fursado ayuu leeyahay oo weliba caalami ah. Fursadahaas caalamiga ah waxaa la rabaa in adigu aad ka faa'iidaysato. Suuq marka fursadaha caalamiga yaala waxaa ka mid ah waxaa lagu magacaabo aan dhahay competition, tartan ayaa jira. Tartankaasi marka aan dhahay waxaa jira kambani adiga kula mid ah oo waxa adiga aad soo saaraya macaamiilna raadinaya suuqana jooga, adigana marka waxaad raadinaysaa macaamiil. Soo marka meesha waxaa ka dhacaya in la sameeyo waxa lagu magacaabo competition oo la tartamo oo hadhow markaasi qolana ay guulaysatana aan dhahay qolana markaasi aan dhahay ay guuldaraysato. Taasna waa marka waxyaabaha mar walba suuqa uu soo bandhigayo oo mar walbana uu leeyahay aan dhahay dadka laga faa'iidaysto. Haddaba suuq waxyaabaha marka suuqa marka yaa jooga, marka suuqa waxaa jooga aan dhahay customer ayaa jooga. Customer-ka marka maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay markaasi aan dhahay kambaniga inuu ka faa'iidaysto oo markaasi customer-kiisii awood buuxda uu u leeyahay markaasi competition-kaska uu sameyn karo inuu markaasi aan dhahay customer-kiisa uu qabsan karo alaabta markaa asiga uu soo saarayna uu ka faa'iido uu customer-kiisii macnaha uu ku qanciyo si markaasi suuqa dadaalo lagu jiro markaasi ugu guuleysto oo asiga aan dhahay competition-kiisana uu noqdo aan dhahay mid aad iyo aad u sareeya. Sidoo kalena aan dhahay mar walba oo competition-kaaga uu sareeyo ama mar walba oo aad noqoto aan dhahay qof competition-kiisa aad u sareeyo oo macaamiil fara badan markaasi aan dhahay hela waxaa markaa imaanaysa aan dhahay waxa lagu magacaabo growth
oo ah ina in macnaha dhaqaale ina kor u kacdo oo kambanigaaga markaasi uu kor u kaco hadii kambanigaaga marka hore aan dhehe level C oo aha inuu markaasi level B noqdo hadana level A magdam uu imaado adoo markaasi ku tartamaya aan dhehe inaad ka faa'iidaysato aan dhehe wax lagu magacaabo aan dhehe competitionka sidoo kalena aan dhehe suuqa aan dhehe fursadaha yaalla waxaa kaloo ka mid ah revenue dakhliga taqligaa inuu qabaan waxyaabaha ugu muhiimsan mar walba oo adiga aan dhehe macaamiishaada alaabta kaa iibsanaysa ee badato waa mar walba oo revenue-ga adiga kusoo galaya markaasi uu aada u sala kaco oo markaasi dhaqaale farabad halkaa ka soo aruuriso balse haddii suuqa fursadaha uu soo bandhigaya aada ka faa'iidaysan weyso cid kale ay ka faa'iidaysato ciddaas ka faa'iidaysatay ayaa revenue-geeda kor u kacaya adigana waxaa kugu dhacaya markaasi dakhligaaga inuu hoos u dhaco meeshii adiga aa ka sugaysay inuu revenue-gaada kor oo u kordho inuu ku yimaado aan dhehe hoos u dhac muhiimadda ugu weyn ee lagu tilmaamaya mowduucan ayaa waxay tahay in mar walba laga faa'iidaysto aan dhehe fursadaha suuqa uu soo bandhigaayo adoo markaa u eegaayo saddexdan shay u eegaayo welibana aada uga faa'iidaysata aan dhehe communicationkaaga inuu ahaado mid aada u wanaagsan mar walba qaabka aada wax usoo gudbinayso iyo macaamiilkaaga aada kula macaamilayso mar walba ay sarayso mar walba ay faa'iido ay leedahay mar walba uu dadaalkaaga u bato waa mar walba oo markaasi competitionkaagana uu fiicnaado growthkaagana uu fiicnaado revenue-gaadana uu fiicnaado sidoo kale aan dhehe waxaan sharxi doonaa mowduuc kale oo asigana aada iyo aada muhiim noogu ah mowduucan kale ee asiga aada iyo aada muhiim noogu ah waxaan ku qaadan doonaa ama aan ku sharxi doonaa waxaa lagu magacaabo advantage of diversity of aan dhehe workforce oo macnaheedu ay leedahay macnaheedu ama ay ku tilmaamaysaa faa'iidooyinka shaqaalaha iyo kala duwanaanta haddaba waxaan fahmi doonaa maxaa faa'iidooyin ah iyo maxaan faa'iido aan faa'iido ahayn haddaba waxaan tilmaami doonaa dhowr qodob oo muhiim ah qodobka koowaad waxaan ku tilmaami doonaa waxaa lagu magacaabo connecting with a customer oo macnaheedu ay tahay mar walba inaa adiga macaamiishaada aada ku xirnaato haddaba waxaan fahmi doonaa macaamiisha oo lagu xirnaado maxay faa'iido ay leedahay macaamiishaada oo mar walba aada ka warhayso waxyaabaha u baahan yihin aada fahamsan tahay qaabka aada kula xiriiraysa aada fahamsan tahay oo mar walba macaamiishaada xiriir fiican oo idinka wada dhexeeya waa mar walba oo adiga markaasi aan dhehee faa'iidadaada iyo kurudkaga dhaqaalahaaga oo kor u kaco midda labaad oo lagu magacaabo expanding the talent of board oo macnaheedu ay ahaato inaad mar walba adiga aada ballaariso aan dhehe hibadaada aada ballaariso waayso mar walba adiga aada hibadaada aada ballaariso waxaa ku hoos duwan inaad adigu aada u dadaasho oo aada dadaal fara badan aada samayso si hadhow markaasi aan dhehe waxyaabaha adigu aada danaynayso iyo meelaha focuska aada saaraysa markaasi oo dhanka aan dhehe workforcigaaga u noqdo aan dhehe mid aada iyo aada u wanaagsan qodobka saddexaad wuxuu kaloo tilmaamaya waxaa lagu magacaabo bordon aan dhehe spectrum aan dhehe viewpoint inaa ahaato aan dhehe qof aan dhehe aragtidiisa ay ballaaran tahay oo mar walba meesha aada diradda aada saaraysa ee fog tahay aada ka fahmi aada macnaha aada u sarayso waxyaabaha adiga aada doonaysa iyo waxyaabaha adigu aada mar walba aada danaynayso qodobka afaraad oo asigana muhiimka ah ee lagu magacaabo waa understanding the identify with aan dhehe diversity of marketplace qodobkan wuxuu aada iyo aada u sharxayaa fahamka iyo aqoonsiga iyo aan dhehe iyo waxyaabaha lagu magacaabo aan dhehe suuqa iyo kala duwanaanta inaa aada macnaha u fahamsan tahay haddii suuqa waxyaabihiisa kala duwanaanta adigu aada fahamsan tahay awood buuxda ayaa markaas waxaad u leedahay waxyaabaha fursadaha jira inaad ka faa'iidaysato adigu adiga aan noqoto aan dhehe qof aada iyo aada uga faa'iidaysta suuqa fursadaha markaasi uu soo bandhigaayo balse haddii aadan fahamsanin caqabadaas ugu horeysa ee ku saameynaysa ayaa waxay tahay inaa macnaha fursadii si sax adiga markaasi aada uga faa'iidaysan weyso midda kale oo labaad waxaan kaloo fahmi doonaa waxaa lagu magacaabo challenge and intercultural aan dhehe communication waxaan kaloo aan mowduucan ku fahmi doonaa asigana qodob kale oo muhiim ah isbedelada markaasi aan dhehe ama kala duwanaanshaha ay ku yimaado dhanka shaqada mar walbana waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah inay macnaha inay ku kala duwan yihiin dhanka motivationka dhiirigelinta inay ku kala duwan yihiin dhanka aan dhehe communicationka inay ku kala duwan yihiin dhanka aan dhehe wada shaqaynta intaasna marka waxay keeni kartaa waxyaabaha ama ay hoostagi kartaa waxyaabaha lagu magacaabo work blake aan dhehe diversity waxaan kaloo tilmaami doonaa mowduuc kale oo asigana muhiim ah waana mowduuc runtii aada iyo aada muhiim u ah diradda u saarayana ee aada iyo aada u ballaaran tahay mowduucan wuxuu ka hadlaa waxa lagu magacaabo understanding the concept of culture oo macnaheedu ay tahay fahamka fikradaha iyo dhaqanka haddaba waxaan dirad saari doonaa maxaa loola jeedaa waxa lagu magacaabayo fahamka fikradaha iyo dhaqanka maxaa loola jeedaa dhaqanka inaan fahmo iyo fikrad ahaan inaan concept guud aan ka haysto
haddaba marka maxay tahay faa'iidada ku jirta? Faa'iidada ku jirta waxay tahay aad ay u ballaaran tahay. Kambani ba kambaniga uu dhaqanka u ka fahansan yahay shaqaalihiisa waa kambani mar walba uu ka ballaaran yahay. Mar walba oo adiga aan dhehe fahanka markaasi aan dhehe fikrad ahaan dhaqanka shaqaalaha adiga kuu shaqeeya aad ka fahansan tahay waa mar walba oo adiga markaasi ay kuu sahlan tahay shaqaalaha qaabka aad kula macaamilayso iyo dhanka aad ka soo marayso inaad markaasi aad fahansan tahay. Waxaan kaloo tilmaami doonaa afar qodob oo muhiim ah, qodobka ugu weyn iyo saddex qodob oo markaasi hoos imaan doonto. Qodobka koowaad wuxuu ka hadlaa waxaa lagu magacaabo shared system oo macnaheedu ay tahay nidaamka oo markaasi la wadaago. Waxaan fahmi doonaa kambaniga wuxuu leeyahay nidaam ayuu leeyahay oo markaasi lala wadaagayo aan dhehe markaasi cidda ay quseyso. Haddaba marka nidaamkaas cidda ay quseyso lala wadaagayo marka maxay tahay marka ujeedada ka dambeysa iyo fahamka markaasi laga damacsayaa maxay tahay? Nidaamka mar walba oo lala wadaago cidda ay quseyso waxaa ka dhalanaya markaasi aan dhehe kambaniga markaasi nidaamkii iyo systemkii uu dejiyey in markaasi aan dhehe la raaco si markaasi wax caqabada markaasi aan ugu imaan oo markaasi ayna markaasi kambaniga uu ku guuleysto waxaa lagu magacaabo concept of culture-kiisa inuu si sax markaasi aan dhehe u abalaay gareeyo. Midda koowaad waxay tahay waxaa lagu magacaabaa biotry, midda labaadna waxaa lagu magacaabaa attitude, midda saddexaadna waxaa lagu magacaabaa behavior. Midda koowaad macnaheedu waxaa waaye ahmiyadda kambanigu waa inuu aan dhehe la sheegareeya ahmiyadda uu leeyahay uu ka leeyahay ahmiyadda uu leeyahay qaab markaasi u shaqeynaya waa inuu markaasi la sheegareeyaa markaasi cidda ay quseyso. Haddii uu la sheegareeyo markaasi waxaa dhacaya markaasi cidda ay quseyso inay fahmaan ahmiyadda guud ee markaasi la damacsan yahay iyo waxyaabaha markaasi la sameyn doono. Sidoo kalena aan dhehe midda labaad oo lagu magacaabo attitude oo macnaheedu ay tahay akhlaaqda inuu kambaniga markaasi la sheegareeya aan dhehe cidda markaasi ay quseyso waxyaabaha akhlaaqda la xiriido. Sababta uu la sheegareynayana waxay tahay inuu markaasi dhaqanka iyo fahamka markaasi uu macnaha uu mideeyo si hadhow kambaniga u helo aan dhehe dad u shaqeeya oo markaasi dhaqankooda iyo behaviorkooda markaasi oo aada iyo aada u wanaagsan yahay oo halkaasi uusan ka imaanin mistake ama confuse uusan ka imaan oo dhanka aan dhehe akhlaaqda. Midda ugu dambeysa oo lagu magacaabo behavior oo ah dabeecadaha markaasi inuu kambaniga markaasi ula sheegareeyo. Saddexdan marka waa saddexda shay ugu muhiimsan oo markaasi oo sharing system ahaan uu ugu sameynayo aan dhehe cidda markaasi aan dhehe dejisay iyadoo markaasi ku salaynaysa ahmiyadda guud iyo cidda markaasi ka damacsan tahay inay fikradeeda markaasi u gudbiso si markaasi wada shaqaynta kambaniga cidda uu la leeyahay markaasi ay ugu fududaato kambanigana markaasi ahmiyadda iyo hadafka uu leeyahay guud markaasi uu gaaro. Waxaan kaloo fahmi doonaa qeyb kale oo iyadana oo muhiim ah oo lagu magacaabo learning culture oo macnaheedu ay tahay barashada dhaqanka. Waxaan iyadana ku fahmi doonaa qeyb kale oo iyadana hoos timaado oo lagu magacaabo cultural and dehe assumptions oo macnaheedu ay tahay fikradaha dhaqanka. Waxaana hoos imaan doona saddex qodob oo iyagana oo muhiim ah, midda koowaad oo lagu magacaabo automatic, midda labaad oo lagu magacaabo coherency, midda saddexaad oo lagu magacaabo complete, tan labaad oo noqon doonto isku xirnaanta, tan saddexaad oo noqon doontana aan dhehe dhammaystirta. Mid walbana waxay leeyihiin saddex qodob oo hoos tagta oo ah thinking, communicating, behavior, qof ee in la fikiro kabacdi xiriir la sameeyo kabacdina markaasi aan dhehe dabeecadaha iyo dhaqanka markaas aan dhehe in markaasi wanaagsan loo wanaajiyo. Waxaan kaloo fahmi doonaa qodob kale oo asigana aad iyo aad muhiim noogu ah. Qodobkan waa ku dheeraan doonaa, waana qodob aad iyo aad muhiim u ah oo weliba dadka Soomaaliya si gaar ah qodobkan u quseeya. Qodobkan waxaan uga hadli doonaa waxa lagu magacaabo overcoming negative culture and dehe attitude, macnaheedu ay tahay ka gudubka dabeecadaha dhaqanka xun. Qodobkan wuxuu tilmaamayaa waxa lagu magacaabo ka gudubka dabeecadaha dhaqanka xun. Haddaba aan dhehe jabtakan marka muxuu diirada saarayaa? Diirada wuxuu saarayaa dabeecado xun sida looga gudbo oo macnaheedu ay tahay overcoming negative culture and dehe attitude oo noqonaysa ka gudubka dabeecadaha dhaqanka xun, iyadoo markaasi diirada la saari doono saddex shay oo markaasi oo la tilmaami doono oo xiriir la leh dabeecadaha xun, kabacdina aan dhehe lagu tilmaami doono qaabka aad uga gudbi doonto. Haddii saddexdan aan dhehe dabeecadahaasi mid ka mid ah aad leedahayna ee muhiim ay tahay inaad iska bedesho si markaasi cidda aad la shaqeynayso ee kuu arkaa inaad tahay qof aan dhehe dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa ay aada u wanaagsan yihiin, laakiin haddii aadan iska bedelinna waxaa dhacaya markaasi kambaniga aad u shaqeyso inuu hadhow markaasi wada shaqeyntiinni ay xumaato, ugu dambeyntiina kambaniga markaasi go-aan uu qaato oo ah inuu shaqada kaa joojiyo. Waayo kambaniga adiga faa'iido kugu qaba ayaa waxay tahay inaad kastamarka kambaniga u imaanayo adigu aad qanciso. Haddii laakiin kastamarka kambaniga kuu imaanayo aadan qancin karin inaad kambaniga
kambaniga u sii wada shaqeeyaan inaa kambaniga aad u shaqeyso markaasi muhiim ma ahan, waayo kambaniga muhiimadda ugu weyn oo shaqaalaha uu ka leeyahay waxay tahay kastamarka kambaniga u imaanayo in la qanciyo si kambaniga markaasi aan dhehee faa'iido fara badan u helo. Haddaba waxaan tilmaami doonaa saddexdan qodob marka maxay kala yihiin. Qodobka koowaad waxaa lagu magacaabaa aan dhehee ethno system ayaa lagu magacaabaa, oo macnaheedu waxay tahay qofka inuu noqdo aan dhehe qof aan dhehee dhaqankiisa ku dhegan, oo awal aan dhehe dhaqan xunbuu watay dhaqankiisa ayuu ku dhegan yahay. Si walba oo wax loogu sheego dhaqankaasi aan dhehe ma ka fuqayo, qof aan dhehe meel ku dheg ah oo dhaqanka markaas asiga uu haysto oo keliya jecel inuu ku dhegnaado. Waxyaabahan kale ee loo soo bandhigaayo ee kambaniga faa'iido uu ku leeyahayna aan dhegta aan dhehe juluq aan usii hayn qofka ayaa marka waxaa lagu magacaabaa waxaa la yihahda aan dhehe asnosiitam. Hadda midka labaad marka muxuu tilmaamayaa, midka labaadna wuxuu tilmaamayaa qofka markii aan qofka oo noqdo aan dhehe mid mar walba aan dhehe ku wareera dhaqamada dhaqanka markaasi kambaniga uu leeyahay, oo aan dhehe hadduu muddo u shaqeynayo xataa oo la qabso waayo oo markaasi confuse uu ka dareemo oo markaasi aad ugu adkaato. Taasaa marka waxaa loo yaqaanaa mawduuca labaad. Mawduuca saddexaad oo loo yaqaano strategy asna wuxuu ka hadlayaa inaa macnaha adugu aad noqoto qof aan dhehe dadka marka uu kor ka arka aan dhehe ka aamina aan dhehe fiirad qaldan u ah hebel aan dhehe waa dhaqan xun yahay, hebel ma fiicin, hebel qaabku dhaqmaaya ma wanaagsana, adoo markaasi qofkii si sax dabeecadiisii aadan uga warhayn oo adiga markaasi mala awaal jeebkaaga aad samaysanayso, oo markaasi aad perception qadan ah qofkii aad ka qaadanayso adoo markaasi aan xog sax markaas aadan ka haysan. Haddaba saddexdan qodob aan soo tilmaamay waa saddexda qodob oo mawduucan oo ka hadlayo oo ah ka gudubka aan dhehe dabeecadaha dhaqanka xun. Saddexdan qodobna mar walba oo kambani laga shaqeynayo qasab waayo qofka mid ayaa laga helayaa, qofkaasna mar walbana kambaniga marka wuxuu ku dadaalaya sidii markaasi dabeecadaha saddexdan qodob markaasi uga fujin lahaa oo hadhow markaas qofkaas uga dhigi lahaa qof aan dhehe kambaniga markaasi dabeecadihiisa wanaagsan la qabsada, si markaasi kastamarka markuu la macaamilaya oo u ahaada aan dhehe mid ku wanaagsan aan dhehe dhanka macaamiisha kastamarka. Waxaan kaloo tilmaami doonaa saddex qodobo kale oo ayagana muhiim ah. Qodobadan kale waxaan kaloo tilmaami doonaa sida meesha ku xusan waxa lagu magacaabo aan dhehe recognizing variation in diversity of world. Qodobkan waxaan uga hadli doonaa aqoonsiga kala duwanaanshaha iyo aan dhehe adduunyada iyo markaasi aan dhehe oo diradan ku saari doona waxa lagu magacaabo diversity. Waxaan ku sharxi doonaa intan oo qodob oo aan dhehe sidan qodob, midda koowaad oo ah consensual, midda labaad oo ah legal and ethics, midda aan dhehe saddexaad oo ah social, midda afraad oo ah non-verbal signal, midda shanaad oo ah gender, midda aan dhehe lixaad age, midda saddexaad religion, midda ugu dambeyso ability ah. Intan oo qodob anagu u sharxayna mid ayaa insha allahu tacaala powerpointigeena hadda aan ku sharxi doonaa anagoo ka bilaabi doona midka koowaad kuna xijin doona aan dhehe midka labaad ugu dambeyna midka saddexaad. Okay, marka koo waxaan bilaabi doonaa waxa lagu magacaabo contextual aan dhehe difference, oo macnaheedu ay tahay kala duwanaanshaha macnaha guud. Haddaba waxaad ogaataa markaska oo kambaniga la joogo way imaanaysaa waxa lagu magacaabo aan dhehe kala duwanaanshaha. Waxaana ku tilmaami doonaa saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad oo ah decision making practice, qodobka labaad oo ah problem solving technique, qodob saddexaad oo ah negotiation aan dhehe style. Saddexdan qodob ayaa waxay tilmaami doonaan waxa lagu magacaabo contextual aan dhehe difference, oo macnaheedu ay tahay kala duwanaanshaha macnaha guud. Oo midda koowaad waxay ku tilmaamaysaa decision making practice, waxaan uga hadli doonaa howlaha guud iyo markaasi aan dhehe go-aan qaadashada. Haddaba markaska oo qofka go-aanka uu qaadanayo oo baragsahaan ugu sameynayo wuxuu mar walba ku dadaalaya markaasi decisionkiisa inuu noqdo aan dhehe mid wanaagsan, iyo markaasi qaabka markaas uu qaadanayo iyo qaabka markaasi diyaradda u saaraya. Midda labaad oo ah problem solving technique, haddii qofka uu problem markaasi uu ku yimaado technique markaas uu ku xalinayo, dadku way kala duwan yihiin, qof walbana wuxuu leeyahay problem markuu u yimaado technique markaas u gooni ah oo markaasi problemkiisi uu ku xalinayo. Taasna waxay keeni kartaa kala duwanaansho. Haddii problem uu yimaado qof walbana problemka wuxuu ka eegayaa qaybta markaasi uu asiga markaas uu ku xalin karo iyo technique markaas farsamada uu isticmaali karo markaas uu ku xalin karo. Midda saddexaad oo lagu magacaabo negotiation aan dhehe style, oo macnaheedu ay tahay markaasi noocyada markaasi gotanka ah, inuu qofka markaasi haddii problem uu ku yimaado uu ka samayn karo waxa lagu yaqaanaa negotiation, oo markaasi isla markiiba uu xalin karo asagoo markaas diiradda saaraya aan dhehe qaab ugu fiican markaas uu ku xalin karo. Waxaan u gudbi doonaa mawduuc kale oo asigana aad iyo aad muhiim noogu ah. Mawduucan waan ku dheeraan doonaa, mawduucan waxaan kaloo aan ku sharxi doonaa waxa lagu magacaabo legal and ethical diversification, oo macnaheedu ay tahay kala duwanaanshaha sharciga iyo anshaxa.
waxaan diirada saari doonaa maxay ku kala duwan yihiin legalka iyo ethicalka, annagoo diirada saari doono wadamada aan dhahay way ku kala duwan yihiin xagga legalka, wadamada qaarkood way ku kala duwan yihiin dhanka aan dhahay ethicalka. Saas markii la leeyahay, marka maxaa ula jeedaa? Tusaale ahaan oo kale, adiga marka aad waddan joogto, waxaa laga yaabaa waddankaaga sharciyada uu leeyahay iyo waddanka kale markaas aan dhahay kugu dhown aan dhahay sharciyada uu leeyahay inay kala duwan yihiin. Sidoo kalena aan dhahay ethicalna waxaa ula jeedaa waddankaaga marka adiga aad joogto, qaabka akhlaaqiyan aad u hadlayso waxaa laga yaabaa waddan kale markii la taga aan dhahay inay kala duwan yihiin oo cagsi isku yihiin. Wax adigu aad u taqaana wax wanaagsan xagga markii la tagana ay noqdaan markaasi aan dhahay wax dadka marka ay dhibsaan. Soo marka muhiimaddu waxay tahay marka oo mawduucan oo tilmaamaya waxay tahay mar walba oo adiga communication aad samaynayso oo aad la hadlayso dadyo kala duwan ee jooga dunida daafaheeda, inaad mar walba aad iska fiiriso dhanka kala duwanaanshaha sharciga, waxyaabaha adiga aan dhahay dalkaaga sharci ahaan iyo waxyaabaha iga dalkooda waxyaabaha kala duwan yihiin inaad iska fiiriso, si hadhow markaasi meesha aysan caqabad aysan kugu imaan. Sidoo kalena aan dhahay ethicalka aad iska fiiriso oo macnaheedu ay tahay luqadda adiga qaabka aad ku hadlayso oo communicationka aad ku samaynayso markii adigu aad la hadlayso oo aad qof kale oo meel kale oo jooga waddankaada ka baxsan aad la hadlayso, inaad macnaha aadan kula hadlin waxyaaba aan dhahay ethical asiga dhibaaya, oo adiga aad isticmaasho waxyaaba aan dhahay ethicalkiisa ku wanaagsan yahay, si markaasi fariinta adigu aad wada aad ugu gaarsiiso qaab wanaagsan oo legal ahaan iyo ethical ahaan ballabadaba aan dhahay qofka aan ka hor imaanin cidda marka adigu aad la hadlayso. Sidoo kalena mawduucan wuxuu diirada saarayaa wadamada aan dhahay legalka iyo ethicalka uu kala duwan yihiin qaarkood, qaarna wa qaarna aan dhahay waxaa dhacda aan dhahay inay isku mid yihiin. Sidoo kalena aan dhahay jagmantiga aan dhahay way kala duwan yihiin. Sidoo kalena aan dhahay dhanka aan dhahay respectiga aan dhahay xushmadda aan dhahay wadamada kala duwan yihiin. Soo marka adiga muhiimaddu waxay tahay intaa haddii aan soo duuduubno, muhiimaddu marka waxay tahay legalka iyo ethicalka marka adigu aad la hadlayso aan dhahay waddan ka baxsan waddankaaga oo kale, inaa mar walba waxyaabaha ethicalka inaa macna isku barbar dhigto wixii markaas ay kala duwan yihiin oo adiga ay kugu fiican yihiin ayagana ay uxun yihiin inaa ka leexato, waxyaabaha ayaga u fiican adiga kugu xun inaa ka leexato. Sidoo kalena marka aad samaynayso communication aan dhahay ethical inaa ilaaliso waxyaaba waxaa jira adiga kugu wanaagsan ayaga dhibaaya iyo waxaa jira waxyaaba ayaga aan dhahay ugaas adiga ku dhibaaya, cagsiga labadaba inaa iska fiiriso si adi hadhow aa u noqoto aan dhahay qof labadaba aan lagu qabsan oo labadaba markuu hadlaya aan dhahay ay ku wanaagsan yahay, hadhowna aan dhahay ahmiyaddiisii si buuxda u gudbiya iyo hadafkii uu ka lahaa communicationkana u noqdo aan dhahay mid wanaagsan. Sidoo kale marka aan waxaan kaloo ka hadli doonaa mawduuc kale oo asigana muhiim ah, mawduucan waxaan kaloo uga hadli doonaa waxyaabaha lagu magacaabo social difference. waxaan ugu tilmaami doonaa mawduucan wuxuu ka hadlayaa farqiga bulshada ayuu ka hadlayaa. Waxaad ogaataa bulshadu way kala duwan tahay, qofba aan dhahay si buu wax u arkaa, qofba si buu u yaalaa, qofba si buu dhaqan gooni u leeyahay, qofba si buu caado u leeyahay, qofba si buu leeyahay. Soo marka markii bulshada la joogo, xagga shaqada way ku kala duwan yihiin, qof ayaa caajisa, qofna shaqada uu ku wanaagsan yahay, ruuliska way ku kala duwan yihiin, sidoo kalena waxay ku kala duwan yihiin aan dhahay akhlaaqda way ku kala duwan yihiin, sidoo kalena waxay ku kala duwan yihiin xagga waqtiga, waxay kala ku duwan yihiin aan dhahay mustaqbalka waxyaabaha la iisanayo, sidoo kale waxay kala duwan yihiin furfurnaanshada iyo dabeecadaha inta way kala duwan yihiin. Waana waxyaabaha markaas mar walbana ee muhiim u tahay social differencega in la fiiriyo, oo markaasi bulshada macnaha adigu aad kuu shaqaynayso dhaqamadooda kala duwan inaad fiiriso, si markaasi adigu aad u barato oo hadhow adigu aad u noqoto aan dhahay qof fahamsan dadka adiga kuu shaqaynaya siday u kala duwan yihiin, qof walbana aad garan karta meesha uu ku fiican yahay iyo meesha uu ku xun yahay, si hadhow markii adiga aad samaynayso communication point walbana aad ka abaari karto ahamiyadda iyo hadafka guud ee markaas la leeyahayna aad u gaarsiiso. Taas ayaa marka waxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee chapterkeena aan ku sharxi doono. Halkaa ayaana maanta chapterkeena aan ku siimi doonaa insha allahu tacaala meeshan ka sii.